maamulidda maskaxda dadka MK Ultra waa mashruuc sirdoon oo qarsoodi ahaa oo ay samaysay hay'adda CIA ee Mareykanka. Waxay rabeen dadka maskaxdooda inay maamulaan meeshii ay doonaanna u jeediyaan. Sidoo kale sirdoonka Mareykanku waxay adeegsan jireen daroogada loo yaqaano LSD oo lagu maandoorinayo maskaxda dadka iyagoo doonaya inay xakameeyaan. Waxayna tijaabadooda ku samayn jireen iyagoo beegsanaya kuna mudaya daroogadan dadka darbijiifka ah, qoxontiga aan sharciga haysan iyo goobaha lagu xanaaneeyo waayeelada, dadka caanka ah iyo kuwa jeelasha ku jiraba. Dadkan waa kuwii ay ku tijaabin jireen daroogada iyagoo isle hadday dhintaan lama tabi doono. MK Ultra wuxuu ahaa tijaabo sirdoon oo murugo leh, sababayna waxyeelo caafimaad iyo dhimashaba. Haddaba daawade dhamayso fiidiyowgan si aad u ogaato goortii Mareykanku uu bilaabay mashruucan, sababihii loo joojiyay iyo dadkii ku dhintayba. Soo dhow mar kale daawade, waa anigoo ah Nadira Saciid. Laga yaabaa inaanad mar kale arag, haddaba isoo follow gare imanka iguma khasaari doontide. Haddii aad hore noola joogtayna sharaf ayaad leedahay, like saar muuqaalkan. Barnaamijka MK Ultra waa mashruuc qarsoodi ahaa oo ay samaysay hay'adda CIA ee Mareykanka sanadihii 1950meeyadii ilaa 1970. Ujeedada ugu weyn ee barnaamijkan loo sameeyay ayaa ahayd in la xakameeyo maskaxda bini'aadamka iyadoo la adeegsanayo farsamooyin kala duwan oo cilmi nafsi iyo kiimikaba ah. Barnaamijkani wuxuu lahaa saameyn xun oo ku aadan dadkii lagu tijaabiyay iyagoo aan ogolaansho laga haysan amba kaba warqabinba daroogooyinkan lagu mudi doono. Run ahaantii taasina waxay sababtay inay dhacaan dhacdooyin naxdin badan. Ujeedadooda ugu weyn ayaa ahayd inay bartaan farsamooyin cusub oo lagu xakameyn karo maskaxda si loogu isticmaalo baaritaanada ay sirdoonku samaynayaan iyo ciidanka. Waxayna rabeen howlgal kasta oo ciidanku uu fulinayo inay si yaro fudud ku qabtaan oo welibana ay maamulaan qof kastoy u baahdaan noloshiisa iyo wuxuu qaban doonaba. Barnaamijkani wuxuu ka koobnaa dhowr mashruuc oo isugu jiray tijaabooyin caafimaad, daroogo iyo kursiga korontada leh. Intaasiba waa farsamooyinkii ay adeegsan jireen si ay u maamulaan dadka maskaxdooda. Haddaba aynu isla eegno dadkii sida gaarka ah loo beegsan jiray. Waxaa ka mid ahaa maxaabiista dadka ku jira xabsiyada. Inta ugu badan iyaga ayaa loo isticmaali jiray welibana iyagoon ogolaansho laga haysan. Bukaanka dhimirka, bukaanada ku jira isbitaalada dhimirka ayaa sidoo kale la beegsan jiray si loogu tijaabiyo mashruuca MK Ultra. Ardayda jaamacadaha, arday badan oo jaamacadaha ku jira ayaa la siiyay maandooriyaha LSD iyagoon ka warhaynin. Mararka qaarna tijaabooyinkan waxaa lagu fulin jiray dad aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa jiray dad badan oo caan ahaa oo iyagoon ogeyn lagu tijaabiyay daroogooyinkan. Frank Osland wuxuu ahaa saynisyahan u shaqayn jiray xafiiska warfaafinta ciidamada Mareykanka, waxaana si qarsoodiya loo siiyay daroogada LSD. Ugu dambeynna waxay sababtay dhimashadiisa, wuuna u geeriyooday isagoo ka soo dhacay daaqad ku taala hotel ku yaala New York. Waxaana la aaminsan yahay dhimashadiisu inay la xidhiidho saameyntii ay ku yeelatay daroogadii la siiyay. Haddaba mashruucan MK Ultra waxaa si rasmi ah loo joojiyay 1973 kadib markii ay soo baxday ceebo la xidhiidha baaritaano ka dhacay Koongareeska Mareykanka. Barnaamijkan markii hore waxay u wadeen si qarsoodiya, markii dambese ceebtiisa ayaa banaanka u soo baxday oo dad badan ayaa ogaaday, welibana iyagoo baabi'iyay burburiyeyna xogo badan oo ku saabsan tijaabooyinkii ay samayn jireen. Haddana waxaa soo baxay dokumentariyo iyo marag furyo muujinaya saameynta xun uu ku yeeshay barnaamijkani bulshada iyo dadkaba. Sidoo kale tani waxay tusaale u tahay awoodda cilmi nafsiga iyo kiimikada oo loo adeegsan karo si xun haddii aan loo adeegsan si sax ah oo sharciyana. Waad ku mahadsantahay daawade haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Sidoo kale like saar fiidiyowgan lana wadaag qof kastood la jeclaysan lahayd inuu xogtan kula dhagaysto. Waa anigoo ah Nadira Saciid. Waad ku mahadsantahay waqtigaaga.